ducaa sujuud waa ducadii sujuudda tanna subxaana rabbi alaclaa odhanayaa subxaana rabbi alaclaa rabbigay ii sarreeyey ayaa nasahan oo xumaan ka nasahan oo ka dheer budhayaa thalaatha maraatin saddex jeer ayuu odhanayaa asxaabu sunan ayaa warinaya waana xadiis saxiixa waxaanay ka sugnaatay xudayfat bnu lyamaan sida lafdiga abu daawuud iyo tirmidi uu yahay wuxuu la tugaday nabiga sala allahu calayhi wasalam fakaana yaquulu fii rukuuci subxaana rabbi alcadiim wa fii sujuudihi subxaana rabbi alaclaa ayuu odhanayay sidaasay markaa tilmaamayeen riwaayo imaamu muslim la iyo xudayfa isan laga warinayo waxa uu markuu sujuudayo waxa uu odhan jiray uma sajada faqaala subxaana rabbi alaclaa ayuu odhanayay sidaasay riwaayooyin kale gedisan ay tilmaamayeen lafdiga ibnu maaja xudayfat bnu lyamaan wuxuu leeyahay waidaa sajada qaala subxaana rabbi alaclaa thalaatha maraat marka uu sujuudo saddex jeer buu subxaana rabbi alaclaa odhanayay subxaana rabbi alcadiima siduu saddex jeer u odhanayay wabixamdihina waynu soo sheegnay iyaduna waa mid sugan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka sugantay subxaana waxaa nasaan oo xumaan ka dheer rabbi alaclaa ilaahaygii sarreeyey thalaatha mara saddex jeer buu odhanayaa culuwiga rukuucdii weyneyn ayaa la sheego ama rukuuc facadimuu fiihi rabb rabbiga ku weyneeya sujuuddana dee ilaahay ku barya ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi markaa sujuudda waxa culuwiga lagu sheego waa munaasabo maqaam kasta maqaal buu leeyahayo maadaama markaa dee aad hoosagtay oo aad markaa wejiga dulka dhigtay ilaahay inuu hoosayn ka nasahan yahay ilaahay markaas uu sarreeyo oo culuwi daato uu leeyahay oo ilaahay markaa carshigiisa uu ka koro maray khalqigiisa uu daalacanayo halkaa uu ka soo maamulayo khalqigiisana ka soocan yahay ayay tusinaysa culuwulqahr inay khalqigoo dhammi gacantiisa ku jiraan oo wax ka baxsan aanay jirin culuwulqadri in ilaahay sifooyinkiisu ay sarreeyeen culuwi oo dhan iyo sarreyn ilaahay bay u sugnaatay taase markaa munaasabadu waa taa xikmadda markaa sujuudda ku jirtaana ee nabigu sala allahu calayhi wasalam u leeyay aqrabu maa yakunu lcabdu min rabbihi huwa saajidun fakthiruu fiihi ducaa xilligu addoonku rabbigii ugu dhow yahay waa markuu sujuudsanya ducada badsada ilaahay isagoo saa u sarreeyo khalqigiisa saa uga sarreeyo uga socon ayaa haddana markuu wejigiisa iyo xubnihiisa halkii ugu sharafda badnayd uu foorariyo halkaa dhigo ilaahay dartii u dhigo ayuu noqday xilligu ilaahay ugu dhow yahay ee ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa aqbalaya maa tawaadaca axadu ilaa rafacahu llah ilaahay baa kuryeelaya in allaha xarama calaa naari an taakula aathara sujuud yacni dadka cusaadee la geliya naarta halkii uu ilaahay dhulka u dhigayey inuu dabku cuno ilaahay waa ka xarantinimay waxaa kaloo odhanayaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ayuu odhanayaa oo iyadana waxaa tilmaamaya dee xadiidkii bukhaari iyo muslim ee aynu soo marnay ee markaa rukuucda ka hadlayay ayaa iyadana tilmaamayay inuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam marka uu rukuuco uu saa odhanayay markuu sujuudana uu saa odhanayay xadiidkii marka caayisha kaana nabiyu yaquulu fii rukuuci wa sujuudihi wuxuu odhanaya subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii ilaahayow idamna subxaanaka ilaahayow yacni allahuma yaalo waaku nasaa iyo xumaan baan kaa dheeray rabbana rabbi wabixamdika mahadintaada ayaan ku dheehanay allahuma akfir lii ilaahayow ii dambi dhaaf ayuu odhanayaa markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka sugan tahay weliba dee xilliyadii dambe ee markaa noloshiisa ayuu sidaa odhanayuu badsanayay waxaa kaloo odhanayaa subuuxun quduusu rabbul malaa'ikati waruux subuuxun huwa ilaahay subuuxun ama ilaaha aanu rukuuci ilaaha aanu sujuudi subuuxun weeye sujuudi liman huwa subuuxun
سجود ذي واحد صغراتي ومركي ركوع ذي واحد صغراتي اللي من هو صبوح عند مركي أن سهنام بدل إيه حمان كدير كوفن إيه خلي قيس صلا من نسائي أنا يبرخا طهير حمان كدير كن نسائي قدوس إيه طهارة بدل وكمركي طاهر كاهم قلني حمان ولا كطاهر كا رب الملائكة والروح ملائكة يمر كل جبريل با رب يقول ذا sida ay markaa ay ku soo marnay xadiidii imaam muslim iyo gairkiiba ay warinayeen ee aisha laga warinay kaani yaqulu fi ruku'i wa sujudi subuhun qudus rabbul malaikati war ruh xadiidii imaam ahmed kaani yaqulu fi ruku'i wa sujudi wuxuu oranay subuhun qudus rabbul malaikati war ruh sadax jeer buu oranay labdi abu daud aisha anna nabiyya kaana yaqulu fi ruku'i wa sujudi سبوح القدوس رب الملائكة والروح أي أولاني وحكى لا أولاني اللهم لك سجدت إلهي وذي أنك أسجودي وبك آمنت أذيك أيانك رمي ولك أسلمت أذانك وقانسري سجد وجهي يوح أسجودي للذي ألي خلقه أبوري وصوره سوري وشق سمع مقل كيسة شيحد الأعيب وبصره يا أرى جيسا تبارك الله الله خير كيسا ونا جيسا يا بطي واسر يا وين ذو خير كيس وبطي أحسن الخالقين قوة وحصورية أو حقد رئيس وقوة ناقبضنا إلها أي مركا وجه يسجد وحورينا يا ذي إمام مسلم أيها وريني وصحيح عيسى كسو صاري نبي صلى الله عليه وسلم يريك سورة وصحابي وريو علي بن أبي طالب وحولي وإذا سجد انتو صور ربي استفتاح يك صور ربي ركوع دي مركز سجودنا وحولني اللهم لك سجد وبك آمنت ولك أسلمت إلى آخره سياس أي أولاني لبدي إمام مسلم وحاها وحولني markaw sujuuda ayu markaas sidaas ayadana oranay oo macnaheedu markaas u yahay allahumma ya allah laka adiga oo kaliya sajadu ilaahay ku sujuuday wabika adiga oo kaliya man aamantu ku rumeyay walaka aslamtu adan ku ogaansamay sajada wajigay ku xusjuuday waa xubnaa meesha ugu qiimaha badnayde wuxuu sujuuday lilladhi khalaqahu ilaahi abri wa sawwarahu suray الذي خلقك فسواك فعدرك يعني السجود هي عبادة وحا يعني أتكون مضطة أذق وأذق يا أبو ري أي سوري ساق روح لبضان يقلق وشق سمعه وبسره أي شاحي أي دلاعي مغل كيسي أرقس وجهي مرخاوي علي مغل خاوي أنا نجي مرخا لا كدو نجي ألقى أرقي وغي علي وسوره سوري سورة وقل روح لبضان ميد لو سوري ويانا أي سجودي إله عسان مركا ما هاد نقيسة أنا ما هاد غيانو سجودي تبارك الله أحسن الخالقين وحا وينا دي وخير كي صوبتي الله أحسن الخالقين كوا مركا وحصورة أي أمو وغدرة إساقو قوة راقة بدنا وأيو إله عدانا هيني وحبا ما أبورتو أيو ابن آدم وحسن يانوا دورين إيا وريجي شاي سيبالك وريجي وسيكالا لو وريجيو لكن عدا أبورك عدم يجرد الآن وحكا كانتا روحي نفقلسا الله وي خاعدك صوى صورة صوى اسكودة يا إلهي كوغونا قبضا استقو ايه وصر رأي ايه وحسب ايه مركز عد سبين كرتان يجرد وي لك حديث ينوح انو كقادرين يعني انو ذكر يعني مركز كميديا هاي اذكارت مركز سجود انو كميديا هاي سجود رأي تهي مركز hogansan iyo isulayn marka ilaahay la isudulaynayo iyo adoonku inuu marka mar walba xusuusnaado waxa ilaahay u siiyay ee nimca ah tam hadaqeedana oo cibaadada oo ka dhigo ayaynu marka halka ka qaadanayna